waxaa maanta magaalada Baydhabo ay xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed ee Baydhabo soo gaaray wefdi uu hoggaaminayo madaxa hay'adda Somreb. Wefdigan markuu u soo gaaray Baydhabo ayaa waxa ay kulan ilbaabada ay u xirin yihiin la yeesheen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid saacad qaatay kadib markii uu kulanka soo cilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyay ajendii ay ka wada hadleen afayeenka madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya Nuruddin Yuusuf Abuukar Gacme. waxaana looga hadlayay arrimaha aadka muhiimka ah loo saaray waxay ahayd fatahadaha dhibaatooyinka ay u geysteen gobolka shabeellada hoose hadda ay ka taagan tahay magaalada Marka iyo sidoo kale magaalada Qoryooli oo hadda gooni uu ku fatahmay. magaalada Markana roobka ayaa waxay gaarsiiyeen damage badan mise dhaawacyo badan wadooyinka in iyaduna dib u habeyn lagu sameeyo. fatahadaha degmada Qoryoolina sidii looga hortagi lahaa fatahada wabiga shabeella uu ku sameeyey degmada Qoryooli. waxaa kaloo jira hadda ay kala hadlayeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane maxamed xasan fiqi iyo wasaaradaha quseeya arrintaa ay kala hadleen sidii roobabka hadda jira marakanacoy loogu samayn lahaa ama nakacoy loo siin lahaa degmooyinka baahi bakool iyo shabeellada hoose degmooyinka ka kooban yihiin dhammaantooda marakanacoyinkaas loo gaarsiin lahaa sidii beeraha abuurkii iyo agabyadii ay u baahnaayeen loo siin lahaa. sidoo kale in Somreb ay ka qayb qaadato sidii loo horumarin lahaa deegaanadaas inta badanna ay ka shaqeyso deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. hay'adda Somreb ayaa waxa ay baarteen la tahay hay'adda World Fashion taas oo waxyaabo badan ka hayso deegaanadan koonfur galbeed Soomaaliya. muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa kusimaha madaxweynaha kulamo gaargaara la yeelanayay madaxa ka socotay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada koonfur galbeed taas oo ay u ballanqaadayeen in ay waxyaabo badan ay ka qaban doonaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. xasan cali daawud xasan sheelare star tv baydhabo.